shirweyne looga hadlayo xaaladaha Soomaalida ku nool wadamada geeska Afrika iyo isbeddelada ka dhacay geeska ayaa lagu qabtay wadanka Djibouti. Faafaynta warkaasi waxa magaalada Garoowe ugu diyaariyay Yusuf Cabdi Shareec. Shirkan oo noqonaya markii labaad ee lagu qabtay dalka Djibouti ayaa waxa ka qayb galay masuuliyiin uu ka mid yahay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, wasiirka garsoorka ee wadanka Djibouti, wasiirka tacliinta sare ee dalka Ethiopia, wakiil matalaya dowlad goboleedada Soomaaliya iyo madaxda Macadka Heritage. Wasiirka garsoorka ee wadanka Djibouti iyo Ra'iisul Wasaaraha Kuxigeenka Soomaaliya oo ugu horreyn goobta ka hadlay ayaa ka hadlay muhiimadda ay leeyihiin iskaashiga ay sameynayaan wadamada Geeska Afrika. Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha iyo magaca xukuumadiisaba, waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada Djibouti. Djibouti waa dalkiinnii labaad. Kulankan oo socon doona saddex maalmood waxaa looga fadhiyaa arrimo badan, laakiin waxaan anagu ka rajaynaynaa anigii in badan oo kolley sida u fikiraysa inay jirtaan umalaya, waxaan ka rajaynaynaa in uu quluubta Soomaalida mideeyo. Ugu horreyntii waxaan hambalyaynayaa hay-adda Heritage Institute oo shirka soo qaban qaabisay iyo cid kasta oo gacan ka geysatay shirkan. Waxaan kaloon hambalyaynayaa dowladda Djibouti oo martigelisay shirkan. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Djibouti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabweynaha reer Djibouti sidii diirranayd ee la ii soo dhaweeyey aniga iyo waftigayga markii aan nimid caasimadda Djibouti. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan maanta isugu nimid mawduuca Soomaaliya iyo isbeddelka gobolka. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay nabad ku noolaato. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay nabad ku wada noolaato. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay nabad kula noolaato jaarkeeda. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay nabad iyadu iskula noolaato. Cabdirashiid Xaashi Khaliif oo agaasimaha Macadka Heritage ayaa sheegay inuu shirkan socon doono ilaa 18ka bisha, isla markaana ay filayaan inay ka soo baxaan waxyaabo miro dhala. Shirkan waxaan ugu talagalay sanad kasta in Soomaalida dunida daafaheeda ku nool ama ha noqoto Geeska Afrika ama ha noqoto bannaanka qurbaha inay sanadkii mar isku yimaadaan. Soomaaliyana kumana saabsana, wuxuu ku saabsan yahay Soomaalida. Soomaalida Ethiopia wasiiraha nooga yimid, dowladda federaalka ku jira, dowladda maamulka Soomaalida wasiiraha nooga yimid, iyo madaxda xafiiska madaxweynaha lays wareysanayo oo qolo kasta waxay hayso iyo deegaankasta layska wareysanayo, kadibna laga hadlayo kontanka Soomaa soo socda. Soomaalidu gobolkan degan danahooda say u wada riixi karaan, wixii culaysan uga wadatay karaan ujeedada weeye. Ka qaybgalayaasha kulankan oo ay ka mid ahayd marwada koowaad ee Puntland, Tutoreyso Hodan Siciid Ciise, ayaa iyaguna gabagabadii la hadlay warbaahinta, waxayna ka hadleen ka qaybgalkooda shirkan iyo waxyaabaha ay ka faa'iideen. Ilaa muddo hadda waxaa la isku dayayay in la soo dhiso hay-adihii iyo haykaladii dowladda. Hadda meeshaynu ka nimi iyo meeshaynu joognaa waa wax fiican, laakiin Horn of Africa waxay ku taallaa meel aad iyo aad strategic u ah, ma badda cas ha noqoto ama Afrika Suez Canal ha noqoto ama Middle East ha ku dhex jirto ama Afrikada meel fiican kaga taalo. Shirkan waxaa la rajeynayaa in la soo gabagabeeyo 18ka bishan, iyadoo inta uu socdana diirada la saari doono faa'iidada ay leedahay iskaashi ay sameeyaan wadamada Geeska Afrika. Yusuf Cabdi Shareec, wararka SBC.